xogeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres ayaa hadalkaasi ka sheegay warbixin cusub oo xalay u gudbiyey golaha ammaanka ee qaramada mid waxaanu xusay inay soomaaliya ay samaynayso horumar balse loo baahan yahay in wax laga qabto deganaansha la-aanta siyaasadeed musuqa colaadaha xagjirnimada colaadaha wabaysan iyo waxa ugu yeeray argagixisada antonio guterres waxa uu kaloo xusay in warbixintiisa inay jiraan caqabado waxyeelayn karaa guulaha la taaban karo ee la gaaray cabsigelinna ku ah horumarka waxaanu hoosta ka xariiqeen xaaladaha ammaan ee soomaaliya weli tahay goob qaraxyo leh muddadii u dhexaysay bartamihii bishii diseembar ee sannadii hore ilaa iyo bilowga bishan may warbixintan cusub xogeyaha guud ee qaramada antoni guterres waxaa lagu muujiyey in bilihii maarch iyo abriil ee sanadkan goobjoog loo ahaa inay kordheen weerarada ka dhaca muqdisho iyadoo shilalka waxyaabaha qarxa maalin kastana ay ka dhacaan magaalada muqdisho waxaanu farta ku fiiqay bishii maarch ee lasoo dhaafay 17 weerar bishii maaj ee lasoo dhaafay 17 weerar ay ka dhaceen guud ahaan soomaaliya isla markaana ahayd bisha keliya ugu sarreysa ay dhacaan weeraradii ugu badnaa guud ahaan tan iyo sannadii 2016 warbixintan cusub ee xogeyaha guud ee qaramada mid waxa uu ku sheegay inay kordheen weerarada hubiyaashay weliba qaraxyada ay dagaalamayaasha al-shabaab la beegsadaan bartilmaameedyada istaraatiijiyada leh waxaanu intaa ku daray inay al-shabaab weli ay sii wadaan inay qaadaan weeraro iyadoo adeegsanaya weerarada isqarxinta ee gawaarida oo laga soo baxay waxyaabaha qarxa waa sidoo hadalka uu yidhi warbixintan xogeyaha guud ee qaramada mid waxaa kaloo uu ku soo bandhigay in la arkayo in la kordhiyey howlgallada ammaanka iyo weliba tiro ballaaran oo duqeymaha diyaaradaha ee lala beegsanayo saldhigyada tababara dagaalamayaasha al-shabaab ay ku leeyihiin gudaha dalka soomaaliya waxaanu intaa ku daray in al-shabaab ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka fulinayaan xarumaha magaalooyinka gaar ahaan muqdisho dhinaca kalena warbixin cusub oo xogeyaha guud ee qaramada u gudbay golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxa uu kaga hadlay xaaladda saboolnimada iyo cuntoyarida ee soo wajahday ummadda soomaaliyeed waxaana xusay in baanka adduunka ay ku qiyaaseen in sanadkan gudihiisa soomaaliya 77% ay ku nool yihiin wax ka yar $1 iyo weliba 90 senti oo u dhiganta $1.90 maalintiiba